maxadka ixyaa culuumo diin oo dhowaan laga dhisay degmada Yufle ee gobolka Sanaakaas oo iska wax u qabso ay ku dhisteen dadka deegaankaasi ayaa waxa madax dhaqameedka culuumo diinka wax garadka iyo sidoo kale ardayda deegaanka Yufle ay qurbajooga ka soo jeeda degmada Yufle ee gobolka Sanaag ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhamaystirka qaybaha ka dhiman maxadkaasi iyagoona sidoo kale bulshada kale iyo dadka muxsiniinta ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan sidii maxadkaasi bixinaya culuumta diinta Islaamka oo haatan ay dhigtaan ku dhawaad 200 oo arday qaybaha ka dhiman ay u dhameystiri lahaayeen. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka ixyaa culuumta diinta ee degmada Yufle iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda dhigata maxadkaasi. Maxadkan magaalada Yufle ku yaala ee aanu ka furnay ee magaciisa la yiraahdo aanu bixinay xiyaa culuumta diin kii nooleynayay macnaheedu yahay kii nooleynayay culuumta diinka annagoo ujeedadeeda ay iyo maaragta warbixintayadu ay tahay in aanu durno qurbajoogta reer Yufle iyo qolqoljoogtiisaba aan warbixintan maanta gaarsiino in badan aanu hawsha ku tala jirnay ilaahay uu maanta noo suura geliyay insha Allah waxaan maaragtay halkan ku darayaa ardada dhigata macadkan waa 188 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Dalku maanta waxa weeye dhaqaale ma yaalo, dadku maanta baahidu way iska badan tahay. Marka walaalayaal waxaan leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka idinku dare dalka idinka u maqan waxa jira jaalada deegaanada nala dariska inagu dhow deegaan kasta haday macad tahay iyo haday malcaamada tahay iyo haday masaajidda tahay waxa laga kafur gareeya jaaliyadaha dadka dalka u maqan deegaanka u maqan ayaa kafur gareeya. Laakiin anagu jaaliyadii heer Yufle idan ma hayno baaqa naga ajiiba. Anu ku hadlay afkaadayda maxadkan dhigata ixyaa culimadiin waxaan si caam ah uga dalbanayaa qulba joogta magaalada Yufle inay wixii caawimada ay tari karayaan u soo qabtaan maxadka ixyaa culimadiin oo ah goob lagu nooleynayo cilmiga diinta. Waxaan ku qaaday maantana alxamdulillaah sidii aanu ahayn aad iyo aad baan uga fiicanahay walaalahayaga Islaamka. Waxaan ku codsanaynaa inay de kor nool qaadaan, Ilaahay baa kor nagu soo caawimaan walaaltinimo diintayada ku saabsan oo korinaysa. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalkaysa kala dambeeyay xubno isugu jira culimadiin, madax dhaqameeda, wax garada iyo qaar ka mid ah ganacsatada degmada Yufle kuwaas oo qurbajooga ka soo jeeda degmada Yufle ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhamaystirka maxadkaasi. Maxadkaasi sidaa uu kaga warbixiyey Khayrallaha siiya Macalin Cali isaga oo noogu xogogaal badan oo ardayda wax u dhiga ragga wax u dhiga bay ka mid tahay arday macalimiinta shanta ah ee laydiin sheegay kuma fila. Ardayda wax dhigataana anigu tirada intaaba inay ka badan yihiin 200 buu ku sheegay. Ehelka noo maqan ee reer Yufle ah waana loo faanaado waxa la yidhaahdaa ilaa iyo boorame iyo bari fog inta ka dhexaysa magaalo walba magaalooyinka yaryar ee aan awoodda badan lahayn dadka u maqan baa ka fargarayo. Marka codsi waanu idinka codsanaynaa waxaan inaan noo heelisaan oo fadli Ilaahay ku doontaan. Sida loo sheegay dadkii reer Yufle ee dabada jiray inay nagu soo caawimaan ama macalimiinta ama dhismaha noqote macalimiinta tanuna ma dhisika noomaba joogteen haddaanay dalka ah haddaanay u dhalan magaalada aanay u dhalan marka waxaanu leenahay nala soo caawimo. Waxaa lagu ogaaday macalimiintii wax dhigaysay waxa joogay waa ka warramin ayaa ka sheekeeyay wax la'aan baa ka jirta. Waxa leeyahay mushaharkii macalimiintu waxaa lagu bixin jiray wixii dadka laga ururiyey waa soo kaban yahay baa la yidhi. Marka haddii la isweydiiyo ama culimada tablaysweydiin waayarka la isweydiiyo waxa la yidhi war dadkii noo maqlay reer Yufle mila hawshan waan loo sheegana waan loo bandhigine war la hel yaaba tara la hel baa la yidhi bal aan midiyaal ka hadallo aan baaqa u jeedino inta aanu nimi meesha asxaabada u soo furay waa inta aan soo taagnay oqoonna idinkaa noole aragti bini aadan iyo dhul ilbaxna idinkaa jooga annagu salarigii baan ka soo bilownay daafta wixii wax qabad iyo wixii meesha u hadhay idinkaanu idinka fadhina wala joogtu waxyaalo badan bay ka qabtaan laakiin sidaa horeba looga dhawaajiyay qurba joogta reer Yufle qof qof dee qofka midtelen laga dhawaajiyay mooyaane wax kale oo wax laga hayaa ma jiraan. Aad bay ugu mahadsan yihiin jasaakumullaahu khayr baa u leenahay cid kasta wax ka geysatay.
مسألة الله بعدنا وحويه إن وحي أي قبتين لا تصدق وحي لا قبتي عدك استها أهتى أي وحكة جيستين ما أنت مراها أي صوب حيان يمشى أي مريان إلا تصو تاسنا سومالي دو واحد هذا إيش هذا كون معلنا يعني أرضي دي بنا عرقنا وعنا عرقنا يعني مشي وحلا قلت جينا يمحد كي أو شقينا يا هدي أيهين حاجة معلمين تا هدي أيهين إن جلسيك الله قدره هدي أيهين قدرتك هدي أيهين قلبين تودا نوع عيوت هاي بق وحي نقد لمن عدي وحكي جيسك رتا عدي دون يسوى ها هاتي وأكسر دوين إن جمع فرم بالله نمرك هوري مرك الله بعدنا وحنا لنا الرهي في العدي يعني الرهي في لا بانو مرك الله بعدنا لنا هاي وردعونا يو ودل كاجي إن آديات بانو مهد علينا إن اسمها شنطة فصل أي دستين هلق سوق عرسيين ينتا أي سوق قبصدين بعد وشيدد واحد هايون إن لايس كاشادو أو لايسو كاشادو سي إن ميلو قرسييو إن أوباد كايرير كنول إن هلق كان مركاسي برشاد وايو نغطة برشا هروس عطا وحوي إن برشا توصن أو سي لربيع وإن لو هلقمو سيدي جهلق اللوغة ساري لها إن ددوينها أما الشعب كرير دار السلام ورنتي دد آد وخير بضان ما عاد كا قروح دي سيقيمي سمان تعار كيسان شراع عاد الإسلام كالاقود دراسين ايو هير كاسو غارسيي قربة جوك تو دانا سيدا سوك كالي ايان فيلا ايان ايهين ايانا أهلو خير رنتي لكو عان سيلا ايه ورك ايان غارين ان شاء الله تعالى وحان لاي ايه وركاس مركو يدو سو غارو ان كاسو قيب قاتها وشاسي خيري غاه إذن كأيضا ما أنبأ أمضى محسنين تايميل كستو أي شوغان وردمر كانوا باقا دباقا ندرينا وكا أنو ادرينا قربة شوكتا إيادتك أما قبل هاتشوغو أما الدقم هاتشوغو والالا هايق خير كتعل بانو باقا ادرينا هاوشان نقا انتا قبيضا إنا وحنا قلا قبطان انتا اسكول كم محد كاكادمان دار السلام وأي فادو ما سالح كارا بلاوداي انتي نكالنا وربحنتهم بان الله بسان الديار باوتينا خير الله يدنسي هاوشا سوق بيطرع حتى بدد كمحسنين تا يداوانا يا موقال كان بابسي وسو قارو وحلقا عدسان يا يوحي تبرو عادا ايقو ديقيان محد كاسي دميستير كيسا ايقو هاقاتيان لامبرهادا يسدو كلاياكونا دا شاشد دا كموغدا عبد الرحمن احمد السر ستار تيفي غير قابو